shirkadda Google ayaa wali ka aamusan arrimaha ku saabsan barnaamij Java oo ku shaqeeya internetka oo loo adeegsaday shirkadeeda kaasi oo ay hore ugu sheegtay haweeney ka tirsan Koongareeska Mareykanka inuusan xadgudub ku ahayn shuruucdeeda. barnaamijkan muranka dhaliyay ee lagu magacaabo Abshir oo ka shaqeeya dalka Sacuudiga ayaa waxaa loo isticmaali karaa in raggu ay kula socdaan dhaqdhaqaaqyada haweenkooda isla markaana ay uga ilaaliyaan inay safraan. xafiiska haweeneyda Koongareeska ka tirsan oo lagu magacaabo Jackie Spear ayaa warbaahinta u xaqiijisay in wada hadal xagga afka ay la yeesheen shirkadaasi Google kadib markii Mrs. Spear ay ka qayb qaadatay qorista warqad cabasho ah oo ku saabsan barnaamijkan abka. mas'uuliyiinta shirkadda Google ayaa iyagu diiday inay arrintan ka hadlaan. barnaamijka Abshir ayaa hadda waxaa laga heli karaa dukaamada shirkadaha Apple iyo Google ay ku leeyihiin dalka Sacuudiga. abkan oo sidoo kale dhexdiisa laga dalban karo adeegyada dawladda ayaa waxaa cambaareeyay hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha. waxaa intaas sii dheer in barnaamijkan oo dadka isticmaala ay gudihiisa ku cusboonaysiisan karaan ruqsadda gaari kaxaynta ay sidoo kalena raggu ka heli karaan adeeg u sahlaya in haweenkooda ay ka hor istaagaan safarada aysan raalliga uga ahayn. dumarka Sacuudi Arabiya ayaa caadiyanba marka ay dalka ka baxayaan waxa ay u baahan yihiin wehel qof rag ah oo mas'uul ka sida aabahood, walaalahood ama saygooda. barnaamijkan waxaa internetka laga soo dejistay in ka badan 1 milyan oo jeer waxaana uu socday muddo sanado ah. bishii Febraayo madaxa shirkadda Apple Tim Cook ayaa waxa uu sheegay in shirkadiisu ay baari doonto muranka hareeyay arrintan. Mrs. Spear ayaa sheegtay in jawaabaha ay ka heshay labada shirkadood ee Apple iyo Google ay yihiin kuwo aan lagu qanci karin. dawladda Sacuudiga ayaa lagu kala qaybsan yahay fikradda laga qabo barnaamijkan lagu magacaabo Abshir. Saciid Axmed Tamrayse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.